waxna waa sheekadeena maqaaxida aynu inagu ku sheekaysanayno waxna waa sheekada miisaska adduunyada aad soo dhiganayso soo aad dhammaad gar madax ra-iisul wasaaraha ethoobiya anu weligii lamaan kulmin laakiin wasiirada ugu yaraan afar shan waanu isnaqaanaan wada cashaynoon wada sheekaysanay soo aad garmaysa axmed ra-iisul wasaarahaasu wax badan buu ethoobiya ku wadaa dagaalana wuu galay wax dhisidna wuu galay labadaba taariikhdaa sheegi doonta markaa dee rekordkiisu dhammaado guusha iyo wixii uu keenay laakiin hadalkiisu wuu qaldanaa inuu yidhaaho listen to this idinkuna fikira inuu yidhaaho annagu waxaanu nahay 100 milyan iyo 10 iyo in ka badan dhaqaalaha iyagu fast waa one of the fastest growing economy in the world in Africa in the world waxaanu u baahannahay meel kale ya jibuutina waa nagu yaraatay meelo kalena oo nafnana ma hayno waa kuwa dhisayay imika tareen iyo waddo dheer oo la isku xidhayo ethoobiya south sudan lamu in kenya lamu one of the biggest ports in africa laga dhisay ethoobiyana way ka dambaysaa marka dee waa waddan guurayo meel ku socda marka inuu yidhaaho waanu u baahannahay inaanu helno weliba dhulka noo dhow ya ay somaliland ka mid tahay inaanu helno saylacbaha noqotee It's a good idea. Laakiin isagu halkuu ku qaldamay oo ku tusaysa inaanu weli xariif ahayn inuu yidhaaho haddii aan heli weyno inuu heli weyno xoog baan ku qaadanaynaa sidaasuu yidhi waan hayaa rekordki aynaad ogtihiin ma ogiin xoog haddii aanu weyno we'll take it by force marka ma waxay kula tahay intuu soo galay ciidamadiisi iyo force baan ku qaadanayaa inuu ilaahay laakiin qolooyinka samarook iyo ciise waa dad wanaagsan halkan degane iyaga ha la daayo wuu ku jiri wuu ku jiri don't be stupid wuu ku jiri soo aad garmays laakiin haddii uu isagu yidhaaho dee aanu negotiate garayno oo sida idinkuna aad uga faa'iidaysanaysaan portka aan ka wada hadalno xoog ku qabsan mayne isaga hadalkaa ka dhacay markaa dhibaato kada badan iyuu keenay laakiin fursadda in la dhiso anu waxaan qabaa inay u tahay muftaax horumarka degmadan inay u tahay sida loo dhisayo iyo cidda dhisaysa waxaasoo dhina laakiin waxay u baahan tahay fikrad expertise calculation la sameeyo cost benefit analysis waxay inaga soo geli kariya khasaaraha inoo keeni karta inay galo laakiin fursad in loo baahan yahay way caddahay horena anigu waan ugu hadlay 2016 2017 taas waa taas